beelaha waqooyiga magaalada Burco iyo gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Burco. Waxay ka wada hadleen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen xisbiga kulmiye inuu ku guuleysto doorashada dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalka. Shirkaasoo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qodobadii shirka u sheegay madax dhaqameedka ka kala socday labadaasi beelood. 10-ka bisha 10-aad 2017 waxaa Burco shir ku yeeshay labada beelood ee beesha Sibeer Awal iyo beesha Arabar. Shirkaasoo ahaa shir dhaqameed ay labada beelood kaga wada hadlayeen muxuu ahaa danahooda dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Shirka kan sidaa suldaanku sheegay waxay labada beelood isla afkartay oo ku heshiiyeen shir dhaqameedkii ay wada fadhiyeen ee ka wada hadlayeen ee ay labada dhinac isugu yimaadeen in muxuu ahaa ay wada dhistaan muxuu ahaa is-afgarasho buuxda laga gaaray. Is-afgarasho buuxda ayay labada dhinac ka wada gaadheen. Bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwanna waxaan u sheegaynaa in labada beelood shirka uga socday magaalada Burco inuu ku soo dhammaaday is-afgarasho buuxda iyo guul. Shirkii uu socday labada beelood ee Awal iyo Arab Bari ee caasimadda gobolka Togdheer ee Burco waxaanu adduunka dacalladiisa iyo dhammaanba ummadayada halkan uga diraynaa inuu shirkii noogu dhammaaday labada beelood is-afgarad iyo guul iyo gobonimo si buuxda inuu Awal halkan noogu soo khatimay baan ummadda halkan uga sheegaynaa. Qodobada ka soo baxay shirka 1 waa qodobadii daruuriga ahaa. Waxa weeyaan waa in ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranimadeeda, 2 adkeynta nabadgelyada, 3 xoojinta midnimada iyo shacabiga Soomaaliland, 4 waxaan walaalahay ku heshiinay isku afkaranay in la dhiso maadaama doorashadii madaxtooyadu kaabigeyna soo saartay inaan wada dhisno musharaxa madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku xigeene Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo aanu sidaa ku wada hawlgalno ayaanu xisbiga kulmiye ayaanu walaalahayo caawa isku afkaranay taasaanan ummadayada gaarsiinaynaa dhammaanba. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.